مجالات البربرة يا عاصمة الجبل كصاحبنا وحمانتا كبد الأوضي قال الشيخ كاركا ازدوان قلنتا عود بحياشا ولي صديق عرب سليمان أيها مرتاز إيجيا وحمانتا سرسمي هم مجالات البربرة يا حرونتا الجبل كصاحب وقبل عمد كاركا قال الشيخ دوان قلنتا عود بحياشا يدو مسؤولين ككل سعودي كوميشي ككاركا كمريد الصومالي لان يسد على حسب قرائي كورماريا اندين دين كتغين سيدا يسوع تشغلو مسؤولين تنو هذا الكوكر الدين بيا يا وحا هذا لغو دي كم دها مجالات البربرة iyo gobolka oo dhan waxa ka bilaabatay kaar qaybintii goob kasta wararkeedu waa soo gaareen ilaa imikana waxaanu wararku noo sheegayaan in ay hawshii si fiican uga socoto aan komishanka doorashooyinka qaranku aad buu ugu faraxsan yahay hawsha bilaabatay gobolka saaxil ka bilaabatay wararka kale ee naga soo gaaraya gobolka sanaag goobii saxeebaha iyagana saaka ayay ka bilaabatay way ka socotaa 10ka casha ah 20ka goobood ee berbera kama wada socoreyso kaarbixintu waxay kala socori doontaa meelo aanu asteenay oo aanu soo sheegi doono oo aan ka koobayna 20ka goobood marka hadda ayaa fursad fiican la haystaa oo nafas la haystaa ee waxa jiraysa 7ka casha uga faa'iideysta goobaha hadda idin badan yihiin haddaan dadku aanay isxamadeen kulkuna waa badan yahay iyagoo gudbinaya gobolka saaxil dadweynahoodii iyo inay maanta bilaabantay kaal qaybintii say commissionku sheegeen dhammaan gobolka wararka soo gaaray annaga iyaguba si fiican bay uga socdaan alxamdulillaah wax dhibaato ah lama soo sheegin roobabkiina way noo deenay ilaahay baan ugu shukriyeynaa allah inoo siyaadiyo si fiican ay kaalbixintuna ugu socoto dhammaan gobolka oo dhan ay ka bilaabantay sidaa ragga horeba sheegayba marka shaqaalaha komishanka iyo xubnaha komishanka heer qaran halka jooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlay afka xisbiga ciid hawsha qaran ee gacanta ku hayaan ee ka bilaabantay iyo sacabka ay soo galeen si fiican u socda runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xubnaha Sidiq Carab Sulaiman Televishinka Caalamiga Kalsan TV magaalada Berbera.